إن الله وإنا إليه راجعون هلكن أو أخبرك يا لا دجان كجرس بالي دولت كمجلة مقدسه وحلقوا أسي قدوميه دجان كجرس بالي عبد الرحمن أحمد علي جريرة أو مانتا صلاة دي جمعها كدب مينو لارد جاي أما قرح أكو جريودي إسلام مركزنا السج يصدق كله لب إلى لا أهلا سعته قرح حسي أكو جريودن صدق كله وحال الشيء إن متكم إذا أسكرت إلى لنا يسي وداوع يا هاي إسلام مركزنا جعان وكجو أي والله جد بيبا يو متكم إذا عصبت الله ذكويا لما قال ده عاصمة ده مقدسه أسك قدوميها وحكس قيب جلي مسؤولين كترسن دولة فدرالك الصومالية ووجوه الرئيو قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوقة مقال ده مقدسه عمر محمود محمد عمر فينش دمان مسؤولين تكسو قيب جلي كلن كا وح أي شجن إن إلهي يقبر يان إن حريستي جنة وكورا بيو قدوميها يسيدو كله أسكرتي لجيريوتي قار كم ذا أهل ذا قدومي جريرة وقابتي أسك وكنا عي ورباهين تقولها الله وح أي شجن إن أي أد وحن يهن دعذا كنا عدي قدوميها الله ون حريستي وح كهرين دون حجيات دق مذا وففاهين كبيحن دون سدا دلك ود عي سدو kalaana waxa xigi doono qaar kamida ehelada marxuum garyare bismillaahir rahmaan rahiim inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan taaganahay aaska gudoomiyihii garasbaaley abdiraxmaan axmed cali garyare oo maanta gacan ka xaq darnay ku dishay isla degmadii oo ka talinayay oo masuulka ka ahaa waxaan leenahay allah u naxariisto gudoomiyihiina qaaliga ahaa abdiraxmaan waa ka tacsiyeenayna ehelkii qaraabada ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer garasbaaley oo masuulka ka ahaa wuxuu ahaa dhammaan shacabka soomaaliyeed nin qaali ku ah nin qalbiyadeenna qaali ku ah nin garas baalley iyo dadka deganba qaali ku ah nabadoonka ah gudoomiyenimada ka sugan waa ka tacsiyeenayna waxaa leenahay gudoomiyeheena allah u naxariisto waxaa dishay gacan ka xaq daran isagoo maamulkiisii iyo degmadiisii dhex joogo salaadii khudbada ka soo baxay masaajidka uu ku tukaday hortiisii qarax loo dhigo ku geeriyooday allah u naxariistaan leenahay allah u naxariisto gudoomiyaha gaari ma saarneen gaarigiisa degmada u dhex yaalay masaajidkii degmadana waa isku dhow yihiin masaajidkii degmada ku dhowaay ku soo tukanayay markay salaadii ka soo baxeen ayagoo lugeynayaan meel qarax ku asiibay degmada u muuqato oo isla degmada agteeda ah iyo masaajidkii intuu dhexeeda ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun marka hore waxaan u tacsiinaa dhammaan ummadda soomaaliyeed oo ka baxay gudoomiyahooda gaar ahaan reer garas baalley ehelkii qaraabadii oo aanay ka mid ahay marxuumku wuxuu ahaa mid dadaal badan ummadda u dhimriya aada u wanaag badan maanta kolleytu gurigiisii rasmiga ahaa loo hooyey wuxuu waajib nagu leeyay inaan u duceyno gacanka xaq daran nagu dishay waxaanu leenahay ilaahay maaragtay jannada ka waraabiyo kitaabkiisana midigta allah ka siiyo ehelkii oo aniga aan ka mid ahana samri iimaal allah naga siiyo shaksiyan nii aniga waa wuxuu ahaa in marna adeerkee saaxiibkee waxaan ku aqiinay u dhimrin bulshada adeeg wanaagsan daacadnimo furfurnaan intaasaan ku aqiinay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun abdiraxmaan axmed cali cadow marxuumka allah u naxariisto gudoomiyihii deegaanka garas baalley oo maanta tiir ka baxay deegaankan ah waxaa ka xasuusto maxaan ka mid inuu deegaanka kasoo bilaabay qurac hoostiisa inuu kusoo bilaabay degmadan sida yacnii isku tasha lahayd allah u naxariisto maantana waa aragtiin deegaan xafiis leh oo maamul leh oo ka geeriyooday insha allah gadaashiisa ilaahna ma fidnay walaalkeena allah u naxariisto ragga la dhintana u tacsiyeenaya quwa dhaawacana ilaahna ba caafiyo deegaanka garas baalley duleedka magaalada muqdisho waa deegaan dabcan dad badan ay ku nool yihiin waxaana dadka deegaankaasi degan ay sheegeen in gudoomiyaha maanta geeriyooday oo ahaa nin aasaasitaanka deegaankan soo bilaabay islamarkaasina u dhimri jiray shacabka halkan ku dhaqan xasan kaafi xaaji maxamed shabeella t v duleedka magaalada muqdisho deegaanka garas baalley Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.